محاي تاهي سببتا ايو يمادين دوبابكا ارمادا سومالي لان محاسي داني قوشيرتا مدامعي توبيا اي اهاد كيد اي يدوليادا هاي اناي هشو اي اقوليستي او وفتقاني اي قوغل حالويه مدفاع عالان كتوحيد كالي اي وقتقان حادر كا اهو ان تكسو قادي دولان كاقاوان اي اي قيب كيه وفتقان كسعودا قوميادا ارمادا اي ودن كا توبيا او اي نصيربادان كسوه اللي اي اي وربحين تيناني فولكا كوهيسا waxaan aynu daboolka kaga rogi doonaa laba qodob oo Soomaaliland dan u ah iyo damcooda tan iyo markii uu soo baxay isbaahaysiga Huwanta muddo sanad ka hor ah ayaa waxa iska soo daba dhacay isbaahaysiga kale oo irir Soomaali iyo sida oo kale dirbale kuwaasi oo Soomaaliland ku soo qulqulay waxaan lagu soo dhaweynayay gacmo furan maadaama ay u yimaadeen calanka tawxiid kale difaaciisa iyo duulanka qaawan ee ay Huwanta isbaahaysiga ay ku soo qaadeen wiftiga oromada ee waqtigan xaadirka ah ku sugan Soomaaliland oo ila wareediyadu ay sheegayaan inay ku soo wareegi doonaan tuulo Mindegmo wararku intaasii waxa ay ku darayaan inay meelaha dekedaha si gaar ah u bartilmaameedsan doonaan waqtigan ah waxa si weyn soo dhaweyntooda qaban qaabadoodu uga socota magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyagoo booqan doona dekedaha Xiis iyo Mayd iyo Shalcow ee iska xiga heebta gobolka Sanaag soo dhaweynta weftigan iyo malaaqiyada oromada ayaa Soomaaliland waxa ay ka leedahay laba ujeedo tan koobaad ayaa ah in dekedda Berbera ay 80% isticmaasho dawladda Itoobiya maadaama uu la sameeyay wadada Berbera corridor ee isku xidha Itoobiya iyo Soomaaliland iyadoo waqtigan gacanta lagu hayo heshiiska ganacsiga ee shacabku ay isku dhex geli karaan maadaama uu heshiiskii Soomaaliland iyo dawladda Itoobiya ka dhaxeeyay uu ahaa mid kaliyata ay labada dawladood isweydaarsan karaan ganacsiga kaasi oo aan shacabka marnaba u furnay dawladda Soomaaliland ayaana ujeedkeedu yahay inay dekedda Djibouti oo ay ku tiirsanay dawladda Itoobiya si rasmi ah ugala soo wareegto qorshahaasi ayaa waxa bilaabmay hordhiciisii oo shirkadda macdanta Itoobiya dhoofisa ayaa iska soo xaadirisay dekedda Berbera markii hore se waxa ay ka dhoofin jirtay macdanta ay ka soo saarto waddanka Itoobiya dekedda Djibouti Soomaaliland ayaana waxay u aragtaa dan dhaqaale oo muhiim ah inay ugu jirto malaayiinkan Itoobiyaanka ah oo dekeddeeda 80% isticmaala Berbera oo marinbiyood muhiim ah ku taala ayaa lagu sameeyay dib u dhis iyo ballaarin taasi oo ay Soomaaliland u diyaarinayso inay geeska Afrika oo dhan noqoto dekedda ugu mashquulka iyo sida oo kale dhaqaalaha badan qodobka koobaad ee ay Soomaaliland u soo dhaweysay ayaa kan ah qodobka labaad ayaa ah inay qayb ka noqdaan difaaca calanka tawxiid kale iyo ilaalinta jamhuuriyadda Soomaaliland xogahani oo aan ahayn kuwa warbaahinta si rasmi ah loola wadaagi karo ayaa ila wareediyadu waxa ay noo xaqiijiyeen in isafkarad buuxa laga gaaray dhinaca qaranimada iyo difaaca suhdimaha Soomaaliland oromada ayaana waxa ay sheegtay hiil iyo hooba inay isla garab taageyso Soomaaliland maadaama oo ay gaashaan buurta Huwanta waqtigan xaadirka ah ka doonayso bariga Soomaaliland laba gobol iyo badh ay kula biiraan waddanka Soomaaliya hase yeeshee labadan ujeedaba waxa ka weyn damaca ay leeyihiin Itoobiyaanku oo ah deked ay yad u leeyihiin inay ka helaan deegaamada Soomaalida iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee badda cas Abiy Axmed oo la doonayay Soomaaliland kacdoonno siyaasadeed iyo inay qalalaase lugaha la gasho ayaa arrintaasi ku guuleysan waayay waxaana uga wareegay dhinaca maslaxadda iyo isdhexgal inay labada shacab sameeyaan taasi oo Itoobiya ay u caddaatay xoog inaanay waxba kaga heli karin waddamada ay deriska la tahay oromada ayaa hore waxay abtirsiin ahaan u noqotay irir Soomaali oo ay tax dhigaan badiba beelaha bariga Afrika malaaqiyada tan ayaana ujeedkoodu uu yahay inay soo arkaan dekedaha Soomaaliland oo ay soo wada cagdhigi doonaan sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen si damacood ah ay u gaadhaan danta Soomaaliland sida oo kale is afgarad looga gaadho iyadoo labada qodob ama labada qorshe ee ay Soomaaliland leedahayna waqtigan xaadirka ah is afgarad buuxa laga gaadhay qaarkoodna ayba bilaabmeen oo la qaaday tallaabooyinkoodii iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo sida oo kale isku xidhnaanshaha dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa ah mid soo jireena hase yeeshee damaca ku qarsoon ee uu Abiy Axmed leeyahay ayaa waqtigan noqonaya mid halis badan maadaama uu damac kaga jiro dekedaha Soomaalida iyo waddamada ah deriska waxaana shacabku si weyn isu weydiinayaa sababaha oromada Soomaaliland loogu soo dhaweynayo iyo inay ku guuleysan karto damaca ay Soomaaliland leedahay iyadoo aan deked ku bedelin